markana ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska federaalka Soomaaliya iyo kuwa hay'adda NISA ayaa saakay lagu arkayaa baraha kontrolada ee laga soo galay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada oo wata gaadiidka nooca dagaalka ayaa ku sugan inta badan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada, waxaana la sheegayaa in ciidamada halkaas ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee mudaxiladkooda dhammaaday ayaa maanta waxaa la filayaa in kulan ay ku yeeshaan xarunta Filla Hargeysa ee ku dhex taalla madaxtooyada. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 15 xildhibaan ka joojiyey fadhiga baarlamaanka, kuwaas oo lagu eedeeyey in fowdo iyo is-horitaag ay ku sameeyeen kulankii Sabtida oo baaqday kadib buu qariyey. Magacyada xildhibaanada laga joojiyey kulamada waxaa la dhigay baraha kontrolada xarunta madaxtooyada, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidanka lagu wargeliyey in xildhibaanada aysan xarunta u soo gudbi karin. Xildhibaanadaas ayaa shaaciyey inay tagi doonaan kulanka maanta xildhibaanada, islamarkaana wixii mas-uul daraa oo ka dhasha uu qaadi doono guddoomiye Mursal ayna ka soo horjeedaan muddo korriin loo sameeyo hay-adaha dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha badbaado qaran ayaa lagu shaaciyey inaysan gacmaha kala laaban doonin haddii madaxda waqtigooda uu dhammaaday dowladda federaalka ay ku dhaqmaan muddo kororsi, iyadoo lagu cambaareeyey go-aankii ugu dambeeyey Maxamed Mursal kulamada golaha shacabku ugu joojiyey xildhibaano gaaraya 15 xubnood. Madasha badbaado qaran ee Soomaaliyeed ayaa waxay si adag uga soo horjeedaa kordhinta xilka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka waqtigooda uu dhammaaday. Mudaxiladka baarlamaanka ayaa ku ekaa 8 Desembar 2020 halka uu mudaxiladka madaxweynuhuna dhammaaday 8 Febraayo 2021. Ma jiro go-aan sharciga ka sarreeya dastuurka dalka. Qodobka 6-aad ee dastuurka ayaa qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka, wuxuuna dhigayaa sida tan ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Madasha ayaa muddo kororsi dhaca ku tilmaantay mid dhibaatada lagu aasaasayo kali tilisnimada lagu carqaladeynayo dadaalada lagu doonayo in dalka ay doorasho ka dhacdo laguna wiiqo awoodda dhinaca kale. ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.